yadiisa qof hadii xun tahayne xumaatada mataqaana wax oo iska keena ma aha ma fahamti wax loo dhashto waay iyo xasilnimada ma fahamti uqdadane aday ku heesaane ima heesa ma fahamti ilaa ana hada qof xun ahay xalay markii mataqaana oo dadkii dhan intay kugu soo jeesteen oo waliba rag intay ku soo waceen wiil anaka la dhalanay anagana ka jaasineen waxa ku sameysay ereyga aan dhahdo waa ka shaqo waa hagaag bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu walaalaha Soomaalida meel walbood joogtaan iyo si walbo aad noo dhageysanaysaan waxaan idin leeyahay maalinka habeenka galabka barqada xilli walbo ay ku tahay wanaagsan walaalka arax ama farax media hadii ay tahay markii kugu horeysay oo aad daawanaysaan fadlan waxa ka codsanayaa subscribe inaad saarto channelka like-tana aad nagu caawiso hadii aad kamid tahay asxaabtii hore maqaayada like-teeda iska sii anyway guys xalku iska caadi waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sidaan aniga caafimaad u qabo runtii social media waa iska meel iska cilmi badan waayo waana lagu soo badaya qof walba dee wuxuu ka hadlayaa markaasi wixii maskaxdiisa ku jirto haddaba waxaan reaction video ka bixinayaa video xoogaa ka hor la soo duubay waxaad ogtihiin in Baba J iyo wiilo oo ah dad asxaab ah dad akhyaar ah labadoodana dee dad isku dhow yihiin in ma shalay adiga labadii beri ugu dambeysay ay maqaayada ayaga ka shimnayd social media maalin walba mid nin bay maqaayada u shidan doorto video kale ba jiray xataa waa saaka soo duubay oo aan soo galiyay barnaamijka uga hadlayay haddana xogaa ka horna labadooda waxay soo dhigeen video kala duwan wuxuu Baba J wuxuu bixiyay raaligelin uu ku raaligeliyo wiilo inuu ka qaldamay maadaama hadallada qaar uu yani adag uu isticmaalay waxa kale uu noo sheegay inay ahayd barnaamij labadoodaba ay yani ku heshiiyeen in asaga uu sameeyo barnaamijkaas arintuna waxay ka imaaday in wiilo markii madaxweynihii dalka doorashadii Soomaaliya axadii dhacday doorashadii halkaas ka dhacday kadib in madaxweynihii hore Soomaaliya ay si xun yani uga hadashay oo ilaa kuma darnaaday hadallo aan munaasab markaas ahayn fikirkeeda ayada ay ka dhibatay arintaas waxay ka liftay in dad fara badan oo ayada ku xirnaa ay subscribe kala laabtaan dadka qaar ay soo wacaan taageero fara badan bay kulay meeshaas ku weeyday arinta markay dhacday ba waxa dhacay sida hadda ay nagu la wadaageen fariinta in labadooda in wiile ay u timid Baba J kadibna arinta kala hadashay taasna markii arinta kala hadashay ay tirinayo maxaa sameynaa what is the way forward dadkii ba aniga ay haysto walaalo what should be done marka kulay barnaamij buu la xuriyay qaab uu waxay bay labadooda heshiis ku gaareen kulay de waxaana waa bini aadan oo qofku waa iska bini aadan si way noqon karaa laakiin Baba J uu sheegay isaga waxay ka ahayd un yasti riwaayad maaragtay in la dhigo inkastoo isticmaalay hadallo kala gabadhana waxay sheegtay waxaan inaysan baraanki ahayn wax jira labadooda ay tahay laakiin hadallada qaar uu ku gafay horta muhiimadda ugu weyn oo videoga soo duubaya waxay tahay waxaan rabaa inaan labadooda qof walba sheego koo waxaan ka hormarayaa wiilo intaan wiil ku horumarina waxaan ku hormarayaa si guud dadka youtuberada ah ee waliba public figure-ka ah ee dadka ay yaqaanaan lagu daysto wiilo ay dadka guud baan ka hadlayaa markaa tahay qof public figure ah oo kugu xiriyeen intaasoo dad hadalladaada dadka adiga maxaa la jiray lamid ma noqonaysa dadka kale caadiga qofka aanka alla mid ma aan dadka kale hadalladu isku hadal ma isku simaa حتى وحال الربا إن لا عرفت وجهه أو كاميروينك any time بتقفز كل عكرتان any time بورك هذه بنايك لكينا يا الرما أنا هذا كورة وقاعد مرة بدن ما كهلا سيدا قلت إناد إسئلة على سوق كبابليك فيجر مركات هاي هذا الله هذا بلشة وحرن ضد كأقوم بدن ضد كعلمي بدن ضد كواي عرقني بدن علماء عرور ويل ضد باك وحرن هذا الله هذا إني جين إناد مرة بنقطة تخاف على حاضر ودتك Soomaalidu u dhaxeeyo wixii adiga aad taageersantii hadafkaadana waa la qarsadaa markaas siyaasad markii laga hadlayo marka dhinaca wiilaan u imaanaya wiilo waa gabar Soomaaliyeed waa ilaahay kuma darada YouTuber Soomaaliyeed
waxaan arkayay channelkeeda inuu gaaray 200,000 oo subscribe 200,000 oo subscribe macnaheedu waxay tahay 200,000 oo qof oo Soomaali ah ba ilaa kuma darnaadee channelkaada tagtay subscribe garaysay labadaas 100,000 ee Soomaalida qof walba fikru aaminsan yahay siyaasadda markii la dhaho qof walba wax buu taageeraa qof walba wax buu ka waxismaa marka dadka qaar baa waxay soo istaagaan dhahaan anaga hebel taageersanahay saasaan samaysanaa caadi ah dadna waxooda way la dhuntaan laakiin adiga maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed public figure-na aad tahay waxa mar walba kula wacan kula fiican maxaa jiray qurux badan inaad ilaaliso quluubta dadka ku dhageysanayo farmaajo taageersano xasan sheekh taageersano mid kaarti taageersano laakiin marka aad kamerada soo fariisato waxaad niida ka soo qaadaa inaad u sheekeynayso la hadlayso ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogo hadal walba aad ku hadlaysidna waa inaad xirifta ka ilaalisid sababtoo dhaawac wuxuu ku noqonayaa qof kale walaalka oo Soomaaliyeed subscribe ku siiyay ku daawaday dhaqaalaha ku soo galay qayb kala ka noqday intaasaan leeyahay wiilo hadda arintaa way kugu dhacday cashir ka qaado isku day inaad maintain garaysid dadka followerskaada waxaa la hadlayaa ninka la yiraahdo Baba J waa nin dhalinyaro ah waa nin xamar joogo waa nin ilaahay ugu darnaadee anada videodiis aad u daawadaa aqligiisa ninka markaan fiiriyo fikirkiisa ma sha Allah waa nin san aniga Ismaaciil haan arko nin dhowr sano ma sha Allah qeyr waa wuxuu sameeyeen gabadha uu caawinay haddii hadalla ay ka fakadeen oo yani si kale u dhahayna kulli tu yimid buu raaligelin ka bixiyay markaas ayar waxaan leeyahay niyow YouTube-kaada waxaa ku xiran malay 357,000 baa arkay subscribe haystaa dad badan baa kugu xiran marka laftirkaada sharaftaada cizigaada laba wax baa leeyahay haddii ay dhacaan ma soo laabtaan aan dhulka haddii ay ku dhacdo ma soo celin kartid afka hadalka aad tiri haddii uu soo baxana ma soo celin kartid marka waxaa mar walba fiican in hadalladaada maxaa la jiray wixii markaas social media dadka u soo gudbinaysid aad waqti badan ka fikirtid saameynta ay yeelan doonaan dadka qaab noocay adiga kugu warcelin doonaan intaasoo dhan inaad ka fikirtid watay asxaabta mar rabo inaan video ku dheeraado intaan yarto ah maxaa la jiray waanida ah baan ugu talagalay dadka Soomaalida ah ee yani caanka ah iyo wiilo iyo Baba J oo hadda barnaamijkooda taagan yahay haddii aad weli subscribe noo saar YouTube kan waxaan insha Allah taala uga hadli doonaa wixii macquul markaasi u baahan wacyigelin waano arintii markaasi meesha taagan sida ay ila tahay caqligayga yar inaan uga hadlo